fadhiyo diintu ka baxayso hablahaaga lagu gudurfimiyaa meel hadli kartaa diinta aabbaha hoos mashan gem soo adkay tiim fardaha ha isu soo adkeeyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guud ahaantiin walaalayaal waan salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtaan adiga la socotaan waxaan rabaa fiidiyowgan inaad ila garaysaan muuqaalkana ii sheer garaysaan youtube channelkana subscribe noo saartaan aad iyo aad baad ugu wahsantiin boqolkiiba boqol waxaa la yaab leh oo baryahan dambe aad arkayseen dhagihiina waxyaaba aan u fiicnayn qofka muslimka ah ee wanaagsan ee fiican wax aan u fiicnayn ayaa baryahan dambe social mediaha nalagu wasakheeyay oo dhagahan laga wasakheeyay oo dadkii dhalinyarada ahaa jiilka hadda soo ka ahayay waxyaaba aan ma garanaysaa munaasab ahayn ayaa dhagaha loogu shubayaa oo iyaguna ay rabaan inay mustaqbalka ay sameeyaan oo kaga daydaan dad ayaa jira social media ku jira oo role model oo qofba qof ayuu ku daydaa qof walbana qof ayuu rabaa ma garanaysaa inuu wadadiisii mara haddii uu social media kusoo biirayo marka dhalinyarada jirta ee maanta social media kusoo biiraysa waxaa jirta dad role model oo taageeraan oo daawadaan Soomaalida dhexdeeda marka waxaa jira horta awal hore waxyaabo la isku haysan jiray wuxuu ahaa qabiil iyo siyaasad iyo waxaan maalayacni ah oo dadkeena aan garanaysaa maalayacni ahayn ka daro dib u dhalo hadayba ka sii daranto waxa la isku haystaa diinteennii macaaneyd ayaa la isku haystaa oo la aflagaadeynaya nabigeennii calayhi salaatu wasalaam ayaa 24 saac la aflagaadeynaya oo lagu aflagaadoonaya oo lagu gafaya oo la caayahaya oo lagu jeesjeesahaya diintii haddii lagu jeesjeesanayo dee waa hadalkii ilaahay qowlkii ilaahay qofka ku jeesjeesana ilaahay nama xushmaynin aadamiisa ma xushmaynin wax uu ka xishooday qofkaas ma jiro qofkaasna islaamnimo ayuu sheeganayaa oo macnaha dad waxaa jira diintii sheeganaya hadda ku qaraabanaya caayahaya wax ka sheegaya qofka sideeda bini aadam horta waxaa fiican markii uu diinta ka hadlayo sideedaba qofku markii uu diinta ka hadlayo uu ka faaloonayo ka falanqoonayo wax ka sheegayo waxa fiican qofka horta inuu aqoon leeyahay qof aan aqoon lahayn haddii uu dhaho diintii wax ka sheegayaa dad baan ugu faanayaa dad baan kula xifaaltamayaa diinta horta wax lagu xifaaltamo ma aha laakiin oo waa nasteexa weeyaan qofka bini aadanka waa lagu nasteexeeyaa qofka waxaa fiican haddii uu xun yahay oo wada xun uu ku jiro ama hadalla xun oo gafa oo laqawiya ay ka imaadeen qofka walaalkaaga inaad u nasteexayso ayaa fiican qofka haddii diintana sideedaba wax yar oo da filinin ayaa looga bixi karaa dad waxaa jira diintii ayagoo ku gafaaya nabigii caayahaya ee ku jeesjeesahaya haddana islaamnimadii sheeganaya kuwa waxaa jira culimo ah oo ku qaraabta oo diintii ku qaraabanaya oo dadkii ku gaalaysiinaya balse haddana sheeganaya islaamnimo sidaad moodid inay diinta ka xigaan ayay haddana adigoo islaam ah oo muslim oo shahaadanayo oo diintaada haysto oo ilaahay ka baqahay ayay ku leeyihiin waa gaal kadibna way ku dilayaan marka haddana waxaa jiraba dad nabigii iyo diintii iyo ilaahay iyo wax kasta ka furtay oo caayahaya oo gaala aan waxba dhaamin haddana kule war qof islaam aan ahay shahaadanaya ilaahay ka baqahaya maxaad ii gaalaysiinaysaa war haye waay maxaa lagu gaalaysiin waay hadalkaagii hore dhagahaagii iyo afkaagu isma maqlaan miya waxaad hadda ku hadlaysay ma maqlinin miya hadalkaagiibaa duuban oo record garaysan oo kan ah ma aragtid miya midda kalena waxaa jira dadka badana aad bay uga gaabsanayaan oo qofka bini aadanka ma fiicna in la gaalaysiiyo ilaahay qulubtuu daalacdaa ilaahay laakiin qofka adigoon qalbigiisa ka waramin oo aan ka waramin wuxuu yahay ma fiicna in la gaalaysiiyo laakiin oo dad baa jira iyaga laftirkoodu fudeed qaba oo ku degdega dadka oo qofkii wax lagu arka qofka bini aadan qof walba waa bini aadan uu khaldami karaa qof kasta bashar baa loo yahay waa la khaldami karaa ilaahay waa qafuur raxiim qofka intuu khaldama haddana soo laabta wax ka wanaagsan ma laha balse khaladka ayaa kala duwan oo waxa aad ku khaldamaysid iyo waxa ma garanaysaa aad sameynaysid marka hore waa inaad ka fiirsataa meesha aad galaysid guriga aad galaysid waxa aad ku adiyoonaysid marka ugu horeysa waa inaad ka fiirsataa intaadan lugaha dhiiqa la gelin haddii aad khaladka gasha adigoo ka fiirsanin hadhowna lagu soo hordhigo khaladkaagii asagoo duuban oo cadayna oo tus oo itaabsi ah
lagu soo hordhigo kadibna indhaha kaga midhigsiisa aad dhahdo aniga ma ahayn hadalkaygii weeyaan laakiin waa la soo googooyay oo waa la isku soo hagaajiyay kadibna cadowyaal iyo dad badan baan leh okay alright dhahaba inaad cadow leedahay qofka bini'aadanka cadow wuu lahaan karaa dad baa kasoo horjeedi karaa dhinac buu yeelan karaa laakiin bini'aadanku aqliga sidaadoo kale ayay leeyihiin oo wax kasta way fahmayaan waxaana jira inaad dadka ay ku fahansan yihiin oo kaa warqabaan waxaad adigu sidaad u dhaqantay dabeecadaada sababtoo ah social media baad soo gashay muuqaal baad duubaysaa 24 saac dadkii baad isbaraysaa dabeecadahaagii hadalkaagii waxaagii ayaa la ogaanayaa oo lagu baranayaa kadibna waxaa la ogaanayaa muuqaalkan inaad soo duubin oo uu adiga laftirkaaga yahay si sax ah u dhahday oo si sax ah loo soo duubo social media u yaallo dadkii duubayna ay joogaan marka saaxiibayaal walaalayaal aad iyo aad arrin u nugeeyaan diinta ayaan lagu gafin nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa lagu gafin ka fiirsada marka aad hadlaysaan waxyaabaha qaar aad ka dhahaysaan kadibna dadku ay magaranaysaa dadka kale waxaa jira niman dhalinyaro oo TikTok ku jira oo iska xifaaltama oo diintiiba ka dhigtay inay dadka ka xigaan diinta dadka sida laguma waaniyo TikTok intaad soo gasho waa aflagaado meel lagu aflagaadeynayo qofka bini'aadanka waxaa fiican haddii uu rabo xushmad iyo respect haddii uu rabo ma fiicna qofka bini'aadanka meesha uu sharaf xumada iyo sharaf dhaca iyo xumaanta ay taalo inuu intuu soo doonto uu magaranaysaa lagu aflagaadayo oo aflagaada iyo dhibaato uu kala kulmo kadibna uu magaranaysaa uu sharaftiisii lagu bahdaliyay ceedigiisii halkii uu magaranaysaa ka soo jeeday marka dad ayaa jira laftirkooda sidaas oo aan u fiirsanayna ama aan u meeldayaynin waxa ay sameynayaan sheekh baan ahay buu ku leeyahay kadibna wuxuu ku leeyahay dad baan wacdinayaa okay ma xumaadada aad wacdayay laakiin dadka aad wacdaysay meesha aad ku wacdaysay ma ka fiirsatay meel laftirkaaga lugaha dhiiqa lagu gelinhayo dadaan xishoonayno ilaahay ka xishoonayno bini'aadamihiisana aan ka xishoonayn dadka horta waxay ahaan jireen dadka culimada ah ee ilaahay ka baqa ee diinta loo daba fadhiisto dad la xushmeeya ahaan jireen laakiin maanta dadka culimada ah ayaa dadka ugu daran oo waxaa jira ayagii ayaaba ugu daran oo ayaga maanta dhibaatada ugu badan ee jirta dadka culimada ah ayaa la saarayaa dadkuna culimaduna iskuma jirta dad waxaa jira dad waxaa jira maalayacni ah oo social media ku jira oo laftirkooda views raadisa oo diinta ku qaraabanaya ayaa jira marka dadkaasoo kale dhegtayaan loo dhigin fadlan waxaan dhihi lahaa bulshaduna ha digtoonaato tan iyo intaanu kulmi doono fiideo lamida waxaan rabaa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay boqolkiiba